إلهي سبحانه وتعالى ما كم هذا النينا كل كان قيمة على نوق الله ذيستي كل كان مصالحه وكم ذيها وحيالة إلهي سبحانه وتعالى وأمان ذات كوا كل مان ويفقان ولا شراء لكن شرك إلهي أماني وإلهي وكبحي أجرك وحاكم إذا شرك اللي سكوي ماذا ذاتك إلا مصالحه ومصلحة عام كالغا شقيه أجر وين بالغيه لا لا أجر كذا نصي سبحانه وتعالى رقي سوق مقابل أيوم المحسنين جزاهم الله خيرا ولا ريال مساعدة لقاها الله يحاويا وقال كعي دقال كذا رنتي حتى دقال كاس إن مدى الصومالي بعد إمارتي ويس دقال يسي دقال معنا الآن وأهلي اللي يراه أما لقوت الماما دقال فتنة اللي يراه دقال فتنة بلقوت الماما ودقالك لو وضع قفكير انت كان لمن با اي اهل النار كي يهيوي حي واحد اسكو هايستان ومقع هو هاء هي قب هي واحد شيرين هي ما ركتي او واحد انت اوتقانه حميه جاهليه فعلو كدسن قبيل كدسن مركز دقالك نوع عاصى ودقال لقوم قوليستو كان بنته هي كان نولا ضواء كان بنته كان عن كان واحد دلاء كان دلابة وحويان كان دلابة وأهل النار بالير نبي صلى الله عليه وسلم ويديي وحيو اللي بدو دباء والله وقفوا إنا استلام بيربين مركا واضقا الله وضي وقف إكو قيمة بيليسو والله وضي يبا ناركم مضانيان واضقا إذا كان مسلمين تقليبوا ينقارسين يا محايا لي حد قدب فربضان حرموين فربضان إلهي كذيي walaqat laabsanaya dadku waa muslimiin xurmay leeyeen walaqat laabsanaya dadkii waa soomaali walaqat laabsanaya dadkii waa daris walaqat laabsanaya dadkii waa xidid oo wala kala gursay walaqat laabsanaya dadku xataa is yaqaano oo xataa wadada islaam maray ama xataa maalmaha qaar kood iska soo horbaxo is salaamay xaq bay isku leeyeen walaqat laabsanaya marka intaas oo xurmo ودينتنا أي ما ركبت كذلسه حق كذلسه يستحقلين أي دجال كنوع أنا كلا أبلا ما أرتبابين أيه قفك مسلم كواح حاران الدينتنا سيدنا وش جيسه إن حتى قلبي جيس اللجليه مرق أي حارانة ولو أبو رول والبان لأقلين مركا أنت ما أنت والوليسة وبرناك دالسن أو هويلة أو عرور له إيه أنت مجالك ما ركبت على حجوكته ee inta dibadda jirto ahlodooda ka walwalsan walwalkaas dadka malaayiinta ahan kara ay walwalsan yihiin dadka dagaalka wada masuulka ah dambi bay ka helayaan qof muslimka qalbigiisu waa qaali inuu ilaahay ku caabudo oo ilaahay subhanahu wa ta'ala ku xusaa lagu talagalay arabkaagu waa qaali ilaahay subhanahu wa ta'ala cibaadadiisa iyo dantaada lagu talagalay in arabki ku mashquulo wax dambi ah iyo xan iyo balaa iyo barabagaando قلبي جنو كم مشقوله وحلا مدة وحكيني وحوي دقالك يا كيني دقالك أصقة وحكيني هي وحي أود لها يستي قدي دقالته هاي قدي وحكالته هاي أو سخر دن الله استعماله بوكيني هي إنسان كوا بني آدم أود بولي أود مسكحيد أود أود مالد أود مارت مرقيد بولي هي لكن دقال كان وحي أود أنا هي سني أو سخر دن الله استعماله أيو كيني هي فرتوحة ayaan daraa ayadoo la islaaha niman aqoonyahanna ayaa dawladdi iyo maamuladi haya ama labadii maareeyta maxaan ku raaha maareeyta state maamul haya in la soo curin waayay ama la soo fakari waayay fikrad dadkii lagu mideeyo ama lagu maxaan ku lagu hormariyo waxba la bartay iskoola laga soo baxay waxa laga soo baxay jaamacado ilaa hadda wixii in ummadii fikradii ka faa'iideysato oo ummadii lagu soo biiriyo afkaar ay nabad ku helaan ay ku helaan horumar weli waa loo oomay hadda marka mamlaag baa imaanayso marka xukumeysa hadii sargaalkeena uu sanabad keenin oo maxaan ku raaki aqoonyanka uu sanabad keenin oo ki jaamiciga uu sanabad keenin hadda marka yar isugu yaa marka yaa ku imaanay inad ku siinaya gobolalayaal hadda culimadana waxaan ku baaqay dagaalka dagaal xaraana weeye waa dagaal dambi laga kasbanayo waa dagaal lagu halaagsamayo waa dagaal ummadu ku burburayso waa dagaal ummadeen yad jeminaya marka la isiraaho waxba isku aadeyba
oo dadka niyadooda soo kacdo magaaladii xoga camiranto dadku ma aragtay xagga ii ma aragtay soo jeestaan danahooda ayaa ma aragtay balaay dhacaysa markaas lagu kala yaacayaa meesha dagaalku wax kale iska dhaafe xataa cibaadadii buu baabi'inayaa oo haddii ammaan la waayo masjidka waa xirmahaya mu'adinkii baa dhaawac mahaya ama imaamkii baa qaxahaya dugsigaa laga tegayaa dugsi qur-aankii masjidkii cibaadadii kii adimi kulli meesha marka waa cidlo marka xataa cibaadadii waa la waayayaa marka waxaa haya dagaal noocan oo kale ah waa dagaal diin iyo adduun iyo aakhiro wuxuu reebaya ma uu lahaa marka in la joojiyaan ku baaqaynaa annagu ku culumo ahaan insha allahu tacala hadda ka hor baaqa soo jeedinay haddana baaqan ayaa baaqayna ku biiranaynaa in meeshii laga wardaroona waa jecelnahay insha allahu tacala aan soo aragno xoogaa dad loo diro saan isleenahay insha allahu tacaala waxaan kusoo khatimahayaa khilaaf baa jira ha jiro laakiin annagu waxaan aaminsannahay oo cilmi ahaan u cad khilaaf kasta xal buu leeyahay ilaah subxaanahu watacaala saxaabadii sharafta lahayd oo dadkii adduunka soo maray ugu roonayd ayaa iskhilaafi jiray laakiin khilaafkooda waa xallisan jireen ilaah subxaanahu watacala waa isaga yidhi isagoo maaragtay la hadlaya saxaabada ayuu wuxuu ku yidhi fataquu llaaha wa aslixuu daata baynakum ilaahay ka baqa oo xaalkiina hagaajiya marka xaalku khilaaf baa imaan kara waxba lasoo qabsan karaa qof baa xadgudbi kara qof baa qardarnaan kara laakiin khilaaf kasta xal ayuu leeyahay in xalkii la garan waaya waa ayaan daro in khilaafkii la maarayn waaya waa ayaan daro maxaa lasu khilaaf mushkilo maaha maxaa lasu khilaaf ma lihin laakiin khilaafka maxaa loo xallin waayey war xaggee la anahay war cilmigeenna aaway war caqligeenna aaway war aqoon-yahankeenna aaway war odayaasheenna aaway maxaa nagu dhacay khilaafka la xallin waayo xaggeeba ka jiri karaa adduunka marka maanta adduunka waa hormaray diin ahaan waa loo hormaray adduun ahaan waa loo hormaray khilaaf aan la xallin karin ma uu jiree waxaan leeyahay aniga khilaafka ha la xalliyo dhibka ha la joojiyo ilaahay subxaanahu watacaala ha laga boqo qofka muslimka laba shay baa laga rabaa ama ummadda ha anfaco ama ummadda ammaan ha ka hesho nabigu sal alay slam saasuu yihi wuxuu yihi qof kasta oo muslim ah markuu waagu baryo sadaqa laga rabaa sadaqadu maxay tahay waxbixi sadaqadu maxay tahay wanaag far xumida reeb qof maxaan ku waraa meel garan la u tilmaam qof baahan wax sii xoogaa biyaha u shub intaasoo sadaqaa la sheegay marka nin saxaabi ah ayaa wuxuu yidhi yaa rasuulallah haddii waxaas oran aan kari waayo maxaa aniga ii furan sadaqa wuxuu yidhi takufu sharaka can innaas dadka ayaa shartaada ka ceshanaysaa taas baa ku ahaanaysa sadaqo marka maanta waxa weeyaan yani waxtarkii iska dhaafe xataa inaan dhibkeeni laga nabadgalo ayaa la la-ayahay runta waa ayaan daro marka waxaan leenahay qofka muslimka ahi ummadda ha anfaco hadduunasa anfacaynin dhibkiisa ummadda ha ka ceshado wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum.